waxaan odhan karaa kulmiyo coronavirus, kulmiyo waa coronavirus iyo xanuunside kulmiyo annakaa jeclayn annakaana nacday. Ina xaashi waxa lii markuu gurigiisa garaacayo ayuu muru sheegaa yidhaah waa maxamuud xaashi iga fura. Ugaas axmed shaleebaan shidee oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo warfiisyeenka kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay 20 sano guridii ka soo wareegtay xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo shalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugaasku waxa uu si adag ugu jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi kuwaasi oo ujeedeen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland. Lahay gruubkan hadlaya ee xisbiyada lala hadlaya koob ninka la yiraaho ina xaashi isagu waxa weeye waa adigan liiteen la xad ku sidatay maxaa loo naftaadi waa beyne oo baalkii marba dhinac raaci jireen xaashi wuxuu doonayay gudoomiye xisbi wuu waayay. Madaxweynaha way isqabteen wuxuu doonaa buu yidhi miiriyuu soo fadhiistay isagoo aan wuxuu doonayay helin buu haddana la soo xareeyey markaa waa qof bilaa go'aana anagu anoo aqoon baan u leeyahay xinif ma laha boqor cismaan oo maxamuud baa wuxuu yidhi baa ku filan weligiiba yaalihiiba guluudaha waxaan iyo salaaxna ahaadoo miidiyaa ha taagnaado xirsina gaadhi maayo cirana gaadhi maayo xirsina waa kii sidaa yidhi cirana sidaasuu yidhi labaduba kaa taariikh roon oo kaa magac roon oo kaa maamuus roon adigu maxaa tahay baa meesha yaalle afnoola waaye eyna waaye afnoola waa hadlaabaan leeyahay ninka leeyaho xinif bal kulmiye cidu isku haleelayo bal kulmiye almiidaa waa saxa qabto golaha banaanka isugu keen soo saaro kulmiye o bal doorasho qabto bal 200% hela kulmiye siilaaya intuu joogun buu kulmiyaa nin waa ina sharciga loo hogaansamaa dastuurka qaranka inuu shaqeeya madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay doorashadu xilligeeda ha ku qabsoonto haddii madaxweyne ay ku qabsoomi weydo Soomaaliland waa beele isu yimi shir qaran baan ku dhawaaqaynaa wadatashi qaran baan ku dhawaaqaynaa waxa weeye sidii beelaha Soomaaliland boorama ugu tashadeen ayaan boorama dib ugu tashanaynaa waxa weeye dalku alif buu ka soo bilaabmaya qaska iyo dhibta iyo dhibaatada madaxweynaha qaranka iyo waxa ku wada xukuumaddiisa waxaan qolada waxa weeye adduun weyna waxu sheegta waxaan leenahay qaramada madoobey iyo adduunka dhowba waxaan u sheegaynaa qaska iyo dhibaatada iyo siyaasad xumada iyo dhibaatada dalka ka socota waxa wada xisbiga kulmiye xukuumadda Soomaaliland ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi waar kulmiye dadkii way danaceen war doorasho xor oo xalaal dalka loo qabto Soomaaliland waxay u baahan tahay dimuqraadiyad inay sideedii u socoto waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay waar dib baa u celinaysaa Soomaaliland waxaan halkan baaq ugu diraya bulshada reer Soomaaliland innaka waxay noo ballanay 13ka Disembar 13ka haday gaadho madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha uma aqoonsanin xukuumadda Soomaaliland xukuumadda uma aqoonsanin nin wali waa la simayay maalinta Xamse Dalxa wararka telefishinka madaxa banaan Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.